gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa kormeer shaqo ku tagay wadada xiriirisa isgoyska dabka iyo isgoyska bakaraha ee magaalada muqdisho halkaas oo ka socdo dhismaha wada laami ah oo muhiim u ah isku socodka bulshada wadadaas ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray cabasho aad u ballaaran oo ay ka qabeen dadyoga reer muqdisho gaar ahaan suuqleyda suuqa bakaraha iyo shacabka oo marin muhiim ah u ahaa waxaana horaan hareeyay burbur baaxad weyn oo saameyn ballaaran ku yeeshay iyadoo wadada islaamiga aysan helin dayactir iyo dib u dhis wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya haatanse maamulka gobolka banaadir uu dib u dhis ka wado gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu mahadceliyay dhammaan qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay dhismaha wadadan laamiga ah oo ay ugu horeeyaan ganacsatada suuqa bakaaraha sida hadalka uu dhigay. Ujeedaan waxaan soo kormeernay maanta wadadii dhismaha laamiga ka socday ee dabka ilaa iyo suuqa bakaaraha oo ah wada halboolo ah runtii magaalada Muqdisho iyo ganacsigaba tanna waa qayb kale oo aan ku dardargelinayno dhismaha wadooyinka caasimadda si caasimaddu ay u noqoto mid runtii la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka bilicdeedii leh adeegyadii bulshada u baahnaayeen wadada laamigana ay runtii muhiim u tahay kobaca dhaqaalaha muhiim u tahay ganacsiga iyo bulshada socodkeeda wadadan waxay ku hirgashay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya oo dareemay ahmiyadda ay leedahay annaga maamulkeenni waa maamul u adeegaya shacabka maamulkii shacabka marka waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ganacsatada ee kaalin mugle ka geysatay wadadan hirgelinteeda iyo maamulada degmooyinka hodan iyo holodaag oo runtii ayagana bulshada aad wacyigelinna uga sameeyey ahmiyaddana runtii shacabka labadan degmana ay aad u fahamsan yihiin muhiimadda ganacsiga annaga maamulkeenna boqolkii maalmood ugu horreysay waad aragteen wax badan baa noo qabsoomay waxaana uga mahadcelinaynaa ilaah iyo shacabka gobolkan oo runtii si wanaagsan noola shaqeeyey ujeedaduna ay tahay in bulshada loo adeego gudoomiyaha ayaa la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan hariiraha wadada isagoona wax ka weydiiyey dhismaha wadada iyo qaabka hawsha iyo qaabka ay hawshu u socoto sida ay u arkaan maamulka gobolka banaadir ayaa wada dadaalo uu dib ugu soo celinayo bilicdii iyo quruxdii ay lahayd magaalada caasimadda ee muqdisho cabdifataax maxamuud diiriye shaarkay KGS TV muqdisho